maalmahi la soo dhaafay deegaanada dhaxa bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo oo ay ka mid yihiin Cadakibir, Ardo, Baxdo, Maarsamage iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Qaayib, waxaa laga dareemayay saansaanta colaado iyo diyaargarow dhiilo colaadeed ka oo dadka deegaanka oo si gaar ah iskooda isku abaabulay ay uga soo horjeedaan weerarada bahalnimada ah ee kooxaha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanadaasi. Ciidanka Al-Shabaab oo weerar dhowr jiha ah ku soo qaaday deegaanada Cadakibir iyo Maarsamage ayaa waxay gubeen ceelbiyeedyadii laga cabi jiray deegaanadaas, sidoo kalena waxa ay qaraxyo la beegsadeen xarumaha isgaarsiinta ee shirkadaha Hormuud iyo Somtel ee ku lahaayeen deegaanadaasi. Dadka deegaanka oo arrintaa ka dhiidhiyay ayaa u kacay dagaalo si iskooda isku soo abaabuleen, waxa ayna weeraro ku ekeeyeen dhammaan deegaanadii ay Shabaab ku haysteen. Haatanna waxaa laga dareemayaa dirirta iyo sahanka colaadeed iyo ciidamada isdabadhaafaya iyo diyaargarowga dagaalada magaalooyinka ugu waaweyn ee ay degaan beesha reer Xaaji Saleebaan, oo ay ka mid tahay Cadaado, Baxdo, Godinlabe iyo magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, dowladda galmudug ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo xildhibaanada labada gole ee ku matala degmada Cadaado iyo Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sidoo kale diyaargarow u ballan qaaday iyo sidoo kale inay ka qaybgeli doonaan dagaalka socda. Sida ila wareedyo dagaalka u dhuun daloola oo ku sugan nawaaxiga Cadakibir ay noo soo sheegeen, waxaa la dareemayaa in Shabaabku ay dib uga ruqansadeen deegaanadii ay hore u haysteen, sidoo kalena maxkamad ay dadka ku xukumi jireen oo ku taalay deegaanka Xagarey iyo Xiindheere ayaa gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay waayadana ma shaqeyso, sidoo kalena waxa ay si toos ah saldhigooda ugu wareejisteen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ilaa shalay kulamo aan loo kala kicin oo gooni gooni ah ayaa Suldaanka Beesha Reer Xaaji Saleeban Suldaan Muuliid Sheikh Jaamac Suldaan Axmed Nuur iyo sidoo kale Ugaaska Beesha Reer Xaaji Saleeban Ugaas Daahir Ugaas Faarax iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin Sareeyo Guuto Xasan Jaamici iyo sidoo kale Sareeyo Guuto Warsame Gab
waxa ay la lahaayeen dadka deegaanka ee beesha reer Xaaji Saleeban. Sidoo kalena waxa go'aan iyo talo iyo tusaale lagu qaatay in madaxda oday dhaqameedka iyo duubabku ay garab istaagaan ciidamada deegaanka ee Macawisley, sidoo kalena istaraatiijiyadda iyo qida dagaal ee dejiyaan saraakiisha waaye aragyada ah ee ka yimid guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12 Abriil, taa oo ka shaqeysa nawaaxiga gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ee uu hogaamiyo taliye Xasan Maxamed Abukar Xasan Jaamici. Sargaaladan waaye aragtinta ayaa wacad ku maray inay soo afjari doonaan qubuxda iyo dagaalbisadeedka ay shabaabku ay ku leenayaan dadka degan bariga gobolka Galgaduud, daagaan deegaanada hoostaga degmada Baxdo. Shabaab intii ay dhisnaayeen waxaa la sheegaa inay ahad isaga ilaaliyaan in dadka deegaanadu ay u midoobaan qabiiladuna hab qabaa'il ay isku abaabulaan iskana dulqaadaan heeryadooda gumaysi. Waxaa saraakiishii soo xukuntay shabaabka ee gundhigooda lahaa ee Aadan Cayrow iyo Godane la sheegaa inay ahaayeen niman nabadoonna ah oo faryasuulin jiray beelaha, sidoo kalena marmarka qaar lacaga iyo madax salaaxid kale ku kala dili jiray. Midkii fahmay ee nabadoon gaarubaxana gaar ayuu u dili jiray. Sayeeshee haatan shabaabku waxaa la sheegayaa inay bareeshar weyn ku dareemayaan siyada beeleed ee ka haysta beelaha Bargidir iyo Xawaadle, oo haatan dagaal cad oo qayaxan kala horyimid dhul aad u bannaan oo istaraatiiji ah oo ay ugu weyihiin bariga gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in shabaabku aad ay haatan ugu dhibaatoonayaan dagaalka ay kala horyimaadeen beesha reer Xaaji Saleeban oo la sheego inay taqahay dhaqaalaha iyo cududa iyo maskaxda iyo caqliga beelweynta Bargidir. Waxaa la sheegayaa in shabaabku haatan waanwaan hoose ay u direen nabadoonnada beesha reer Xaaji Saleeban ee ku nool deegaanada ayagu haystaan ee xaradheere u magac weyn tahay. Waxa ayna la sheegayaa inay ku qalqaalinayaan inay beesha inteeda kale kala hadlaan oo arinta la xaliyo. Hase yeeshee odayaasha ayaa la sheegay warar hoose oo aan helayno inay ka biyo diideen kuna yiraahdeen haddii aad dadkii aad afduubateen iyo hantidii aad qaadeen soo celisaan, annaga ayaa waanwaan ugu tagayna beesheenna. Haddii kale ma jirto wax aan idan kala wada hadlayno ee nagu kala wada. Haddana shabaab waxaa ka muuqda jilicsanaan ay u baqayaan in afkaartooda iyo fikradahooda iyo dagaalkoodii diimeed uu soo afjarmo.